horyaal tv hagaa bulshada ururka qareenada Soomaaliland ayaa magaalada Burco ku soo gunaanaday shir wada tashi ah oo muddo laba cisha uga socday gobolka Togdheera. Shirkani oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta ururka Solna iyo xubnaha ururkaasi ayaa ahaa mid laga wada hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa hawlaha shaqo ee ururkaas u haya bulshada Soomaaliland, waxaana gabagabadiisii laga soo saaray qodobba ay isla qaateen dhammaanba ka soo qaybgalayaasha ururkaasi. Guddoomiyaha ururka qareenada Soomaaliland Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, guddoomiye ku xigeenka ururkaasi Naasir Yuusuf, iyo sidoo kale xogayaha ururkaasi Jamaal Xuseen Axmed oo iska daba qaatay hadalka ayaa iftiimiyey nuxurka u darana kulankani, waxaana sheegeen inay kor u sii qaadi doonaan hawlihii shaqo ee ururka qareenada Soomaaliland uu hayay bulshada Soomaaliland. Marka hore sala sheegay shirku waxa wada tashay danaha ururka amba daraha meelayaasha sharciga iyo goobaha ay ku shaqeeyaan ifaar midka ay ku nool yihiin la shaqeeyaan bay'adda waxa kaga yimaada iyo dhibaatooyin kaga yimaada iyo sidii loo horumarin lahaa urur ahaan iyo barnaamijka laftiisaba waa laga dooday halkan waana laga wada hadlay. Sidoo kale gobollada xubnaha qareenada ka yimid waxay kasoo gudbiyeen warbixino ku saabsan institutionada dowladda iyo adeegyada meelaha ay ka shaqeeyaan caqabadaha sharciga ka jira iyo dhibaatooyin ka jira oo iyana ku jirta baaqida ururkan ka soo saari doono. Xogahaasi la soo ururiyey guud ahaan waxay taabanayaan in waddanka ka jiro aan siisa loo dabaqan sharciga dhibaatooyin badanna ka jiraan, tacdiida way badan yihiin, sidoo wixin walba soo saari doono oo dee weli aan warurno laakiin way badan yihiin. Guud ahaan waxaan leenahay tacdiida xuquuqaha bini'aadamka loo geysto iyo kuwa qareenada loo geysto iyo kuwa nidaamka cadaaladeed gafka ku ahay loo geysto saxaafadda waxaasoo dhan waxaan ka saarnaa baaq aan leenahay in sharcigu sarreeyo oo loo raaco xuquuqaha dastuuriga ah ee xoriyaadka iyo habka dambiil lagu dhacay iyo sida loo xiriyo ka hadla kusakoo in lagu raaco in warbixinta qaar soo doona warbixinta sida qoraalka soo saari doona. Wuxuu kusoo gabagabooyey inuu sharcigu sarreeyo waana guul usoo yeetay ururka Solna. Runtii shirkaasi wada tashiga labada cisho inooga socday gobolka Togdheer magaalada Burco, runtii waxa weeye shir guulah xubnihii soo qabanqaabiyey oo ah qareenada gobolka Togdheer gaar ahaan Burco iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta wixii ka dambeeya ururkeennu wuxuu taagan yahay meel aynu boorka dib uga jafnay oo guul inoo wadaa dhammaanteen. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilla, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco. Horyaal TV hagaha bulshada.